الله وبركاته وردك دقه سومال الان او عالم كسب وحده واقصدي وانا با مقر كذا سومال درتاي ود كو فرح دونتا وانا سي شركرين دونتا سبسكرايب لا دورو دونتا دانا واي وان لايك كرين دونتا لايك تا سبسكرايب تا شير تا كومنت تيغا فرح انا لا سومال دركا تركن سن وحده لو قنصدي عالم كو اودن بلغا قنصدي سومال الان ددتك سومال لان دبو دلين معارض محافظ مد قولين وانا قضيه السومال الان ملك سودا جتسنا وانا كو فرحنا ودا شير كرين ودا سبسكرايب كرين أفيه دي مكتو فعنا قرانا مدينة جريتان كان سوماري لان حقي سوماري انا قميش دي بغونا قطي سوماري نانا عالم كوردامي اترافين وكور بحين نظن حسو دياري يوتيبر حكا لك سو تشود ابان فريا سوماري داسي وفشينا حولي لايدا كسولي وذا هالكي قرقا هموي مانتا ومالين تاريخية وكسو تراد وتهرمركا قارد الدنيا انت ذكري كدب لعضي افريكا any other country. Le 1er janvier dernier, le Somaliland et l'Éthiopie ont signé Somaliland et l'Éthiopie, Somaliland Coast. C'est du Somaliland. Somaliland, Éthiopie, Somaliland. Somaliland. Somaliland déclare Somaliland. Somaliland a du Somaliland. And what is Somaliland? Oh, Somaliland. Somaliland. Bien, Somaliland. Somaliland. Of Somaliland. Somaliland, good. Somaliland, good. Oh. The deal with Ethiopia on the breakaway region of Somaliland. In it, Addis Ababa recognizes Somaliland. Good, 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 good. Somaliland, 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 good. Somaliland. Anki Taranka Rumovi. Anki Somaliland record number Rumovi. Taranka Mojimba. Dunidu Wadaya Vante. Dadkaygaas Somaliland dambay wada leeyihiin qadiyad mar qoray inaga tagay dadan Somaliland Somalilander kul Somaliland waxaa ka mid ahaa dadka ugu badan ee Somaliland halka ka daliila oo dhaha markasta oo Soomaali ma kala go'i kartay Soomaali waxba qabsada wadaga Shiine Cali Shiine Cumay oo hadda wadada tooska ahtan arkay weeyaan ahay kuwa kina kala waxtan kana demba waa markaysaana rumaysta sumeel laba qaran tegay laakiin runtii xaqiiqada dhabta ah ogaaday waxaan jeclaan lahaa beesha caalamku sida inuu culay isu bedelay oo xaqiiqada u arkay inay iyaduna u aragto mararka qaarka waxaan dhahaa war beesha caalamku tolo macaweer baa maxalil un bay wax ka aragtaa hal il un ya oo dowladda soomaaliya keliya aragtaa maxay horumarka nabadda dimuqraadiyadda soomaaliland u arki laada runta hadda aragtayba hadda aragtay waa baabari bilicsan waa baabari bilicsan maalin boqoran naruur iyo baxsan allah mahadle allah mahadle mulla xadna maxamed nuur sallallahu alayhi wa sallam guul somaliland waynu guuleysanay intii caalamka dhan bay soo jeedsaday dalkeenu soo jeedsaday isla markaana waa wada aqoonsadeen kiriyo xoolo waqtan ku barsamay daawi uu wada qirsan yihiin somaliland inay tahay dal jira dal madax banaan dal dimuqraadiyad leh dad kala dambeyn leh dal doorasho samaysta dal madaxweyne gaara leh oo calan gaara leh dal horumar isku filasho gaaray oo yarkayaan mugta waanay wada aqoonsadeen saasay somaliland aqoonsigeedii si buuxa ku yimid 2024 sanad taariikhiyu noqonayaa gur somaliland baa lahay muuqaalkan de kala waa inay meel fakirdaan meel fakirdaan shibugtay ku fakaxso calanka Soomaaliland oo kan xilisa moogta Soomaaliland darka waa farxad ay Soomaaliland darka waxna waa ku farxayaa laakiin cadawga kan xiyaan leeyo meel wacan gaarsiin muqaalka si shar garaya si Soomaaliland oo dilac kan xow naftowa muqaalka si shar garaya waxa la wixii Soomaaliland ku jira shar garaya dadnay subscribe na saara si na shar garaya meel fog gaarsiin شيف كتاك بكعسان لنا السمال لان ديدا دلع كنحو نفتواء قولوا يقو بني من السمال لان هنكي قرن كارمو بدي هنكي قرن كا
hankii qaranka rumoobay. Rajadii waxaa kaasi rumowday waqtina aqoonsigii saasaynu ku hadlay. Halkeenu horumar ballaaran buu gaadhayaa. Aqoonsi buuxdana waynu helay, maasha allah. Guli iyo gubanimo Soomaaliland warbixinta meel wacan gaadhsiiya dad si shar garaya Soomaaliland darka saafiga si shar garaya lay garaya oo subscribe garaya oo meel fog gaadhsiiya muuqaalka. Inaad muuqaalkan meel fog gaadhsiisan 1 million waanad soo gaadhsiisan maanad muuqaalkan yaa suduu socda 1 million waanad gaadhsiisan. Guli iyo gubanimo Soomaaliland aqoonsiga Soomaaliland waanad aad u sii sheegtaan inta Somali lana khindkana aan ogeyn aqoonsigada ku ina xaasidi jiray usi sheega waan iyo madayn qof garsi iyo si wada in salaam saaxiibta qaaliga Somali landerka saafiga saaxiibta qaaliga ku xulin Somali landerka baa in salaam aya muqaalkan balantay waa 1 million. Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti dambe waxii sare warbixinada degdeg ah halkan kala soco ee ku saabsan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland.